magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland waxaa maanta si ballaran looga xusay 20 February oo loo astaameeyay maalinta dhalinyarada Soomaaliland. Haddaba ardayda wax ka barata jaamacadaha dalka iyo sidoo kale dugsiyada sare ayaa saaka dabaaldegyo kala duwan waxay ku mareen wadooyinka halbowlaha ah magaalada Hargeysa, iyadoo ugu dambeyn la isugu soo biyeeshubtay Hotel Ambassador magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee Soomaaliland Mudane Boos Mire, gudoomiyaha dalada dhalinyarada heer qaran ee Soonyo Cabdi Cabdi Siciid Saalax, mas'uuliyiin aqoonyahanno iyo sidoo kale wufood kala duwan oo ka kala socda beesha caalamka. Ugu horeyn waxaa halkaas ka hadlay isla markaana kulanka faahfaahiyay gudoomiyaha dalada dhalinyarada heer qaran ee Soonyo Mudane Cabdi Casiis Siciid Saalax, isagoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay maalintani. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa: maalintani taariikhdeeda dhalinyarada wax badan bay ka faa'iidaysanaysaa. Waxay ka faa'iidaysanaysaa tacabkii loo soo galay, naftii loo soo huray, iyo dadaaladii loo soo galay inaynu maanta ku noolaano qarankan Jamhuuriyadda Soomaaliland ee barakaysan, qarankan oo leh dhammaan wixii qaran aduun lahaan jiray, leh dimuqraadiya, doorashooyinkiisa la isku waroojiyo si nabada. Waxa weeyaan taasi waxay ku tiri dadaalkaas iyo waxa weeyaan juhdiga ay sameeyeen dadkeena horeeyay. Ugu horeyn waa ducaynaynaa nin kastoo ku dhintay, nin kastoo maalin u diiday, nin kastoo maalin u dibjiray, iyo nin kastoo maalin u jahadeeyaba, waanu ducaynaynaa. Laakiin dhalinyarada Soomaaliland waxaan leeyahay, maanta innagana maxaynu horyaala. Waxaa geestooda hadalka iska daba qaad wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo tiro badan, ayagoo ku dheeraaday muhiimadda ay maalintan u leedahay dhalinyarada Soomaaliland. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa: dhalinyaro waxa ay haystaan madaxweyne idin helan oo had iyo jeer nagu amray inaan dhalinyaradu wax u qabanno, annaga oo lafteedu saacaduba diyaar baanu nahay, sagda dhexaadaa looyaana waanu joognaa. Waxaad idiin sheegayna waqtigaa ka faa'iidaysataan inaad ku bedeshaan qabyaaladda, inaad ka hadhaan qabyaaladda, inaad ka hadhaan daraagiska. Madaxweynihii hore Soomaaliland mudane Axmed Siilaaniyo uu soo saaray wareegto uu ugu aqoonsaday inay tahay maalintani maalin qaran oo ah maalintii dhalinyarada Soomaaliland, iyadoo hore u ahayd maalintii dhagax tuurkii UFO ee ardayda Jamhuuriyadda Soomaaliland ay dhagax kala hortageen tariskii gacanka gahaayay afweyne, sidaa oo lagaga xusi jiray dalka taariikhdaas oo dhan. Maanta waxay ka dhacaysaa dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan. Waxay leedahay historical perspective. Halganku maalinta ma bilaabmay, halganku ilaa lixdankii ayay dhalinyaro waday. Waxaa jiray nimankii gabayaaga ahaa ee timcaada ka mid ahaa, ee jabiya ka mid ahaa, ee xuseen oo faarax ka mid ahaa, ee maalintii la ysku biirayba diiday wixii meesha ka socday, ee tixaha tiri anuu ma hayo, laakiin taariikhda waa ku jiraan. Waxaa jiray nimankii dhalinyarada ahaa ee militariga ahaa ee isku dayay inay dib ula soo noqdaan xorriyaddii Soomaaliland. Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xulay madaxweynaha qaranka Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ka sheekeeyey sooyaalkii taariikheed ay soo martay dhalinyarada Soomaaliland, isagoo dhalinyarada Soomaalilandna dardaarana kala duwan halkaas uga jeediyey. Maanta oo kale waxay ahayd dhalinyarada Soomaaliland maalin madow, maalinta madow oo xanuun badan oo ay ku jireen halgan ay dhagax kala hortegayaan taagiya ciise ku cusub yahay adduunyadaba oo aan hore loo arag ay galeenba bilaabeen. Lama arag odayaal dhuunta iyo aabayaal dhuunta oo caruurtooda dagaalka ku sii daaya oo hooyadoodaba carrayso. Taariikh bay ahayd abba maayantooda ay hooyadood maalintaa lahay dhalinyaradu iguurjoogtaoo sidaad maanta saxaabshaadad guuri si toona bay qaada guno iyo faakaay sinada baabuur rabbi qura baabuur si ay dadkiisu u arkaan dalku shaqeeyay ee loo qaadan inay tahay wasiirada iyo madaxweynaha meel laga xuursado oo laga tacaalo inta lagu baxtoodo maya. Cabdi Samad Cali Axmed, Telefishinka Caalamiga, Star TV, Hargeysa.